Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tumalla hanola to. Tumalla hanola to. Wadani hanola to. Hagula isto. Hagula gula ista. Budaman kedwina hadigmada ari gaabo waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida gobolnimada leh sharafta ku jirta ee qiimeynta ku jirta ay midnimada u muujiyeen ay isugu soo baxeen fagaarahan iyo magaalada ari gaabo iyo gobolka sanaag ba ay u hafiyeen aad iyo aad ba u mahadsantihiin waxaan leeyahay dee waa indhahu waa arkaan xisbigii xaakimka ahaa halka lagaga tegay waa la arkaa shacabku way arkaan waxaan leeyahay shic beerta shalayto wixii joogay askartii xitaa saraakiishii milatariga qura ayaa ka maqnaan jiray siyaasadda shalayto milatarigii baa ololeynayay oo kambeynka sitay oo calamada sudhaa oo bara saabkii bay u arkeen war miyaynu dhegaysanaa bara saabku waa guddoomiyaha kulmiye iminka ma aha bara saabkii gobolka lama odhan karo digreetadii madaxweynuhu ku magacaabay mid lamida buu soo saaray wuxuu yidhi shaqaalaha iyo maxay ahayd agaasimayaasha midna kama shaqayn karo ololeed ma geli karo kambeyn ma geli karo tiibuu beeniyey isagaa mas-uulka ahaa inuu shaqaalaha la xisaabtamo oo yidhaahdo isagii baa ololeeyey askartii baa ololeysay shaqaalihii baa ololeeyey war isuduweg shalay ka maqnaa miyaa garanaysaan goobtan waxaynu madaxweynaha u sheegaynaa oo halkan fariin uga diraynaa madaxweyne digreytadii aad soo saartay ma shaqayn bara saabkaana jabiyey bara saabkaana jabiyey komishankana waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adda shaqaalaha qaranka inay shaqadooda gutaan oo eegaan dadka ololeynaya waxaan maqlayay habeen dhaweyto nin wasaaradda qorsheynta jooga oo wasiirka ah oo ka hadlaya mashruuca g b l g-ga qabyo tire wuxuu yidhi maalintii baanu ka hadallay oo muddo dheer bay soo taagneyd degmada ceerigaabo iyo laascaanood oo uu madaxweyne ku-xigeenku diidayay inuu wax allaale wax uu ka qabtaa aanay jirin inuu marshuuca wuxuu yidhi ceergaabo iyo laascaanood ma gaydaan sidii maayarkii loo sheegayay war makaasaynu doorannaa qabyana markuu hadlay wuxuu yidhi nineteenkan ku darayaa nineteenka miyuu joogayaa nineteenka waxaa joogaya wadani oo ku daraya